هلا ديغو يا ديدن كلنك جود كلها آخر في البرلمان كفدرال الصومالي ومانتا شرق دومينيي قدومي عبد الحاش عبد الله هي مانتا لو أنسجي هند شرعيات كشقادة الصوماليات كاس وأيتو قد بيسي وزارة الشقة دي أرمها بلشدة أنا سكن قرينا سنة ترى يقول رأي قضب كلابي طبنات واحد مدة وزير كي يتم كيسي وقدقة شدي وزارة السوق رتي إنه صح هادو قضب كاس ماستر كمش لغا دغاي بي اتش دي وايكو عن تاي ما دام تعليمتي سري دلك دما قفكان لو امناي انو هغا اي تاي محلا ان كرايتيريا لو خلو لاي قفكاس ونو كرايتيريا ادك او بي اتش دي لو دايو يو 10 سنه خبرتا وايو وخا لو امناي قفكاس تعليمتي سري ودنكان او اني هرمرت لرو ما دريمي كرت دد بدن ماستر سكايش تو مانتو اون مارتي شقوين كيرير لو قاطا ماركا إن كريتيريا كاس ونقطة صدى وزارة كسو قد بسي أي لو عن صدى سنة تريه ورئيس شكل أي نقطة بيها جديدة أي طبعا كاس سنة وما سنتين صدحات يلا بعد مركا يتعقل يين إن هندي سشريات كحيات الشقوية صومالي ومدول دير أقل كيالي إسلام مركاسنا فصحي وقتي معرضيني فودين السوق اليين تروفاش تردرتود وحي السوق يدين يعني موشين كان waa soo saaxan maartay yani 10 kan senator in maantaba akhriinta saddexaad la galiyo senator ahmed maxamed sayid erbad abdulla habsade ayaan aadan abdullahi fortun abdulqadir farah krama sarada maxamed jeeti usmaan maxamed iftin hasan basto samsam daher maxamed senator abdulqani geele iyo bilal idris wasiirka wasaaradda xilban yusuf maxamed aadan ayaa sharciyan ku tilmaamay mid muhiim u ah nidaamka shaqo ee dalka waxaana ugu madceliyay maalmirintan xubnaha aqal sare baarlamaanka Soomaaliya na gudoonka aqal sare ee dhamaan xubnaha aqal sare oo runtii ku ansixiyay oo aqlabid leh sharciyan heerka shaqada Soomaaliyeed sad ka warqabtaan sharciyan waa oo ugu dambeeyay ama marifum ugu sameeyay hay'ad bahla wuxuu yaalay ama la sameeyay 1972 almost laga joogo kontan 2 san mar waxaad garan kartiin maala qaabkeena dawladda is bedelay oo aan federaal aan qaadanay iyo hanaankeena maala ganacsiga business maala ganacsiga horta is bedelay ayaa sababtay in maala sharcigan uusan la jaan qaadi karin sharcigan uusan la jaan qaadi kan heerarka iyo maala shaqada shuruucda shaqada oo adoon ku soo korday sidoo kale mudaniyaasha aqal sare ayaa aqrinta labaad marsiyay in sharciyadka tacliin sare oo ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada dibaate male shahaadad aadan runtii idinkaga mahadcelinayaa dareenka aad waxbarashada u qabtaan hadal aan maalmo halkan ka sheegay un baan ku soo celinayaa mar kale to waxaan ahay wadan aad u hooseeya dhanka waxbarashada waliba in yaro inaga inaga mid ah ayaa waxa laga yaabaa duruftooda inay keentay ilmahooda inay si un waxbarasho ugu helaan laakiin runtii malaayiin caruurteena ayaa runtii waxbarasho gudoomiyaha gudiga horumarinta adeega bulshada senator Uusmaan Maxamuud Dufle ayaa soo bandhigay wax ka bedelka iyo tolooyinka gudiga ee sharciyan iyadoo mudaniyaasha guluhu ay tolooyin ka dhibteen sidii kor loo qaadi lahaa tayada waxbarashada dalka Haajir Abdul Qadir RTN TV Muqdisho ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees